Suldaan Daakir oo kamid ah salaadiinta beelaha Gabooye oo maanta warbaahinta kula hadlayay hotel Ramad ee magaalada Burco waxa uu dhaliilo badan u jeediyay xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo uu sheegay inuu takoor cad kula kacay beesha uu suldaanka u yahay waa sida uu hadalka u dhigay waxaanu taageero mugle u muujiyay xisbiga wadani waxaana kamid ah hadaladiisi maalin dhaweeytoo xisbi xaakimka kulmiye wuxuu magacaabay garab dhalinyaro oo aad iyo aad u fara badan beelaha reer Soomaaliland intooda badan uu ku magacaabo waanu ku soo dara cunsurinimada iyo runtii takoorka uu kula kacay beelweynta Gabooye inay isru leeyihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba garabka dhalinyarta uu magacaabay hal qof kagamuu soo darin bulshada weyneen ka soo jeednay beesha Gabooye annagu baahi uma qabno oo waxaan nahay xisbiga wadani laakiin had iyo jeer waxaan doonaynaa ummadda reer Soomaaliland inuu baraarujino inuu yahay xisbi cunsuriyeedsan oo aan jeclayn ummaddu inay sinaato safaru gala xisbigu iyo xukuumaduba hal qof kaga soo daraan bulshada aafada maanta inagu dhacday ilaahun baa inaga dulqaadi kara laakiin waxa loo baahan yahay xukuumadda hada talada gacanta ku haysa inay qorshe cad ka yeelato waxyaalahan dhacaya oo ummadda ma garanaysaa marka aafadan oo kala timaado meel loo jahaysan kara inay yeelato codkiina iyo ma garanaysaa midnimadiina waa inaad ku taageertaan xisbiga wadani oo aan oran karno waa xisbi cadaalad ka jirto aan oran karno waa xisbi ummaddu ay siman tahay aan oran karayno aad ka muuqataan bulshada ana waan ka soo jeednay beelweynta Gabooye golaha dhexe waxay ku leedahay 6 iyo 5 iyo 3 xubnood bay ku leedahay Suldaan Daakir hadalkiisa sii wata waxa uu baaqo diray dadweynaha reer Soomaaliland iyo sidoo kale beesha uu ka soo jeedo waxaana uu yiri ummadana waxaan ugu baaqaynaa in soo jeedinayna xisbiga talada haya iyo xukuumaduba bulshada reer Soomaaliland waxay u tareen iyo waxay u qabteen midna ma jirto ummadana waxaan ugu baaqaynaa in soo jeedinayna xisbiga talada haya iyo xukuumaduba bulshada reer Soomaaliland waxay u tareen iyo waxay u qabteen midna ma jirto marka kaas rajayn lahayn agaas ka muuqata ummadda reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa in laga digtoonaado xisbigaas oo aan codna la siin talana aan loo gudbin waa Cabdisalaan Axmed Cawood Cabdi Germany Bulsha TV Burco.